السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما أخيرتها شرفت لي أكو حيران جنرالك بدان ميديا مركز سودوادة وحاد ديردا نو صارن ودونينا إن نكهدلنا قابك آت كنا ديفين لهيد إلك هذا مركا كل اللي هدا كورنا مربان أرنتا إيدا أن صغر القادم وكهدل لي لكن قابك أستقع أها وأصيل في استقاب أدونا سنبوها لكن وحاجي رأسنا een qaab kale oo asnaki asayha een xir ka bedelan oo idana aad kuna difin karto adii kaas ma taqana xog culays ku yaha een kan ba ma taqana aad oo fudud aad isticmaal karto een dadka kulli way kala duwan yihiin dad ba ma taqana ay waxa ay inta badan ilko qoda intii shahr bigaasimka cabaan iyo wax la mid ah ilko qoda waxa ma taqana soo fuulo wax ma taqana ay gudgudadan oo dhibaato badan ma taqana ay ku hayo een dadka qaarna oo dadka de qaadka iyo siyaarka cabo oo ilkaha mutaqaan ay doorsoomay mid madowaday baaki marka ilkaha hadii wali ay nool yihiin oo dhuuxdu uu jiro wali waad nadiifin kartaa waad hagaajin kartaa ilkahaada wajahan khatir badan oo ilkaha mutaqaan ay iga laftooda nadiifiyo laakiin kaas asaga ah kharash iyo wax kaga baxayo laakiin kan asaga ah wax lacag ah kaaga bixi mayso adiga oo gurigaada joogo ayaa ma taqaan ayaa waxi yaa samaysan kartaa oo wax aad u dhib yar weeye marka waxaa ma taqaan aan samaynayna maanta ayaa wax ay tahay waxaad soo qaadanaysaa toon marka toon baa soo qaadanaysaa weliba toonta waxaa aad u fiican haddii suurtagal aad heli karto toonta liyarada kinyijiga ama ma taqaan ay noo baxda annaga caadiga inaad soo qaadato tanjeenaha aad baa waxoogaa loo yar fiican yahay ina toonta iyada soo qaadato kadib toonta iyada ah yaa waxaad samaynaysaa toonta soo qaadanaysaa qolofta mataqaanay yaad ka qaadi qolofta markii toonta aad qolofta aad ka qaado yaa waxa aad samaynaysaa oo soo qaadanaysaa markaa iyada ah wax mataqaana lagu qoro sida geedka mataqaana lagu fiiqo kaarootka iyo wixii lamid ah yaad ku fiiqaysaa markii aad fiiqdo kadib waxaa samaynaysaa marka dhacaan yarbu mataqaana yuu yeelanayaa iyo isagii isku jiro yaa weel yar baad ku shubanaysaa markii aada weelkaas yarka ah aad ku shubato yaa waxaad keenaysaa ma haddana oo aada soo qaadanaysaa baashan la yiraahdo yaanyada marka yaanyada soo qaadaysaa iyadana yaanyada kala goonaysaa dhacaankeeda yaa loo baahan yahay iyadan yaanyada looma baahno inta yarta dhacaanka ah inta loo baahay inta iyada ee dhacaanka iyada ah yaad waxaa ku shubaysaa marka iyada ah ama aad ku kordaraysaa toonta yarteed ee ku taalay dhacaankiisa kugu badanin wax badan looma baahno in yar oo dhacaan ah loo baahan yahay dhacaanka marka aad ku shubto kadib waxaa haddana aad soo qaadaysaa colgate waa in mataqaanay ay tahay colgate fiican oon dhicin waa in colgate fiican oo shaqaynaysa in ay tahay marka colgateka xoogaa yaa idan ku dhibcinaysaa oo aad ku shubi markii aada xoogaa aad ku shubto yaa waxaa samaynaysaa waad isku walaaqaysaa marka weli waxaa kuu dhiman in yar oo haddana waxaa soo qaadaysaa marka colgateka ku dartintaad walaaqin qaadada afkeeda yaa xoogaa yar oo cusbo ah yaa kusoo qaadi waad ku dari iyadana marka waxaa isku dartay marka iyada ah waxaa meesha haysanaa waa toontii baashii la yiraahda yaanyadii colgateki iyo cusbadii intaasaa ma taqaana waxaa samaynaysaa waa isku qasaysaa waad qasi ilaa aad ka adkayso markii ay adkaato oo mataqaana aad dhahda alelahay hadda mataqaana si fiican bay isku dhex gashay markaasaa waxaa samaynaysaa oo bilaabaysaa in aad marka iyada aad ku dhaqdo aad soo qaadata burashka caadiga lagu cadaydaa soo qaadanaysaa waad ku cadayan marka waad ku cadayato si fiican ba u cadayan muraayada hortagaysaa cadayga soo qaadan si fiican baa meelihii ugu darnaa mataqaana gudguduudka iyo madow wuxuu noqda uu ka jiray yaa si fiican aada u caday markaad ku cadayda kadib waxaa kuusoo baxayo marka iyada ah in ilkahaagii ay noqdaan kuwa nadiif ah oo mataqaana lagu yiraahdo wareya nima dhakhtar baa tagtay maxaa ilkaha aad ku nadiifisay marka waana tijaabo la sameeyey oo xataa aniga idinla hadlayo yaa sameeyo mataqaana ilkahayga dadka aadka ugu dhiban baa mataqaana kamid ahaa inta badan waxyaalaha usoo gudbinaya waxay kamid tahay in markii aan shaha bigeyska aan cabo hal isbuuc markii aan wado in aan dareemo mataqaana gududka isaga ah kadib aniga waxaan isticmaalaanka iyada ah alaabahan baan isticmaalaa markaan isticmaalana ilkahayga sidii caadigahaaga mataqaana ayay kusoo noqdaan
marka aragta hata adduunka muuqaalada noocan oo kale ah laga sameeyey dadka daawanayo waa bilyoni aad bay u badan yihiin. Marka waxaad garan kartaa meesha ayada ah in weliba ay jirto cilada iyada ah ee dadka dhan in ay wada haysata, aad ka garan kartaa meesha ayada ah. Waayo haddii ciladan aysan jirin, dadka inta badani daawasho inta la-eg lama arki laheen. Muuqaalba muuqaalku ka daawasho badan yahay waa dhibkiisa ayaa jira. Marka waxa ku kalifayo qofka asaga in uu daawado ayaa mataqaana ayaa jirta, taasa mataqaana ugu wacan. Kolley waxaan filayaa in dad badan oo nala mid ah in arinta iyada ah ay ka qayb qaadan doonaan oo iyaga laftooda ilkahooda mataqaana ay saa iyada ah ay ugu cadayi doonaan. Hadda ka hor waxaan janalkan aan soo gelinay iyadana haddaan dib ugu noqono in aan isku darnay baasha la yiraahdo sanjibiisha qoyan, liin dhanaanta iyo cusbada. Intaas baa marka hore yaa mataqaana isku lifaaqnay, yaa mataqaana ayaa lagu waxeynay ilkaha. Wax badan bayna mataqaana hadii ka bedeshay oo ilkaha markii iidan lagu waxeeyo aad bay mataqaana ayay u nadiifiyaa. Marka qofkii kaas samaysan karo waa u madax bannaan yahay qofkii kan samaysanaya sidoo kale. Marka almuhim waxaa un weeye un mataqaana markasta in aad ka warqabto ilkahaada mar waliba, oo adi inta dhakhtar iyo kharash iyo aad ku bixin lahayd mar walba adoo gurigaada joogo mataqaana wixii in aad samaysato ayaa aad u fiican. Waana meesha qofka bini-aadanka ah lagu qiimeeyo. Haddii mataqaana qofka ilkihiisa ay wasakh badan yihiin, qofka asaga ah bulshada kuma dhex noolaan karo oo xoogaa aad baa looga fiican yahay. Xataa adi hadaa isku haysato in mataqaana aad tahay qof iska caadi ah, ogow bulshada kuma rabto qofka asaga ah ceenkaase dadka mataqaana aad ooma ay jeclo. Marka waxaa ku haboon mar waliba in aad ku dadaasho wixii mataqaana ku anfacayo oo adoo gurigaada joogo haddana aad samaysan karto. Dad badan oo waxaa jira sigaarka cabo oo dhibaato badan sigaarka asaga uu ku hayo, welina ayn iska goodna sigaar cabidi. Marka dadka iyaga ah waxaa u haboon u fiican u wanaagsan in mar waliba isticmaalaan waxyaabahan oo kale ah si ay ula socdaan meel kasta oo mataqaana ay marayaan iyo kahooda iyo qaabkay ku waxayn lahayn dhammaan intaba. Maxaa yeelay haddii qofkan joogtu wixii uu isticmaalayaa sigaarka u cabaya, sigaarkan waa qiiqa asaga ah, marka saameyn badan mataqaana ayuu ku yeeshaa ilkaha. Haddii uu sidan iyada ah uu sameeyo oo ilkihiisii uu dayac tiro oo ka warqabo mar waliba, isagoo haddana sigaarka cabayo iyo dadka inta badan iyan dareemeynin, afkiisana uusan soo shiireynin. Waayo waxaan aa ku dhaqaysa ilkahan iyaga ah waa daawo dabiici ah wey, kimika maaha. Marka markii daawadan dabiiciga aad isticmaalaysa iyo marka aad wax kale isticmaalaysana way kala duwan tahay. Marka markasta waxaa haboon in wixii ku anfacay aad ku dadaasho. Daawadayaal, waxaan filayaa in arintan iyada ah aad ka faa'iidi doontaan, dad badanna ay arintan soo jiidan doontaan haddii ay baydmo. Intaan barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa. Sidaas iyo nabaadiino.